dadkan reer koofurta u badan wali waxay ku baahan amal walaal amanka u gala arabkaana looga bixiyaa macnaheedu waxa waa walaalka haduu xanaaqo xaqoo fadhiisanaya muxuu ahaay waa isbaxayna arabka looga bixiyaan waxa waa la hadla walaalahay waa la hadleena awalna waa la hadalnay haddana waa la hadleena waa daba joogeyna haday naga ogolaadaan inaan u tagno waa u safreyna waa u tageyna haday naga ogolaadaan inay noo yimaadaan waa baryayna inay noo yimaadaan war haddaanan ra'yi kale aqbali karin kaygana lama aqbali karo war haddaanan la ixukumi karin anigana wax ma xukumi karo wax kasta oo meeshii aan joogno aan joogno aan ahayn aniga agteyda macnay kaliya walaxaan dhegaysan karo tanasu badan ka samayn karo muxuu ahay aan ka hari karo waay haddii xataa oo laygula qabsado laakiin waa fadhiyaynaa meeshanadii yaan joogaynaa bartiisyaqaan bare uma korortaan ahaanayna afartii halaadoon qabi jirnaan qabayna hal shanaad saan u yeela lahayn ka fahmayno tobankii hektaro beerta oon fala jirnaan falanayna hektar kuu iyo tobanaad ku dari mayno waa iska sii fadhinaa meesha mugoo teermkii dhammaada haddaan dhaho intii shalay i taageersanado dhan war naga dhaaf odaga iska sii jooga idhihi mayso onee horaallaha naga hor leexaldha ama aad muxuu ah raadso sharciyad raadsan lay dhaha muugiye war odagaha laga leexda iska sii si kastoon wanaag kasta xataa u sameeyo la idhima war odagu waa wanaagsanahay labadan birin wax fiican uu sameynaya e hal bal iska sii jooga hal dhaafo may may ma laba dhahay odagu sharciyada kii igu cod macaano igu luqad fiican wa dhaha sharciyad ha doonto ha soo qaato sharciyad haddii kale dee hana dhaafo dalka dowlad haddaanu yeelan taagan oo sharciyad leh oo sharcigeedu uu xoog badan yahay ma aha qof xoog badan ma aha sharci xoog badan iyo institutions hay-ado dowladeedo xoog badan oo la dhowro oo maxaan ku dhahaa la wada leeyahay la ixtiraamo oo laga baqo haddaanu dalku yeelanin dalkaasi markaa ma jiro mas 12 madaxle oo madaxba meel u socda midna xagga u socdo midna xagga u socdo ma socon karo meesha loogu imanaa lagu dilayaa marka dambe dowlad iska wada dhinac yaacayso iska wada dhinac hadlayso iska wada yaac haddaan noqonana sidoo kale meesha halka madaxu dowladdu leeyahay waa dowladda federaalka ah dowladda federaalka ana madaxeeda waa baarlamaanka federaalka ah yaa ka maqan caawa jufooyin waa ka maqan yihiin laakiin qaybihii soomaaliya loo kala qaybiyey baarlamaanka kama maqna waa la wada joogaa soomaaliya waa ku dhan tahay meesha keliya ee la dhihi karo waa baarlamaanka xukuumadda laguma dhama ciidamadoo dadka ugu tiro badan xataa laguma dhama laakiin baarlamaanka waxaa la dhihi karaa waa lagu dhan yahay dadkana baarlamaanka mathalo oy soo doorteen magacooda ku jooga waana baarlamaanka meesha dowladda laga dhisa walaalayaal dalka inuu dowlad yeeshaan rabnaa dalku inuu hor u socdaan rabnaa meeshanada ma joogi karno sunnada nolosha waxaa ka mid a wax hadday dhashaan ama waa koraan ama waa dhintaan geed hadduu dhasho waa korayaa ama waa dhimanayaa cunug bini aadan ama xoolo ah hadduu dhasho waa koraya waa weynaanaya ama waa dhimanaya dowladnimaduna waa sidoo kale waa koray waa xoogaysanay waa weynaanay ama waa dhimanay labada unbay mid ahaaday meesheedii ma joogi karto hadda waa korowhaynaa jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasay oo 2000 laga soo bilaabo waa koraynaa waa soconaa laakiin runta magaa sheegno korriimadeennu waa yar tahay hagaas yaa nagu jira korriimadeennu waa yar tahay cunug nafaqada ku yar tahay oo maxaan ku irahday liiclic ayaana waxaa kaloo rabaa waxyaabo badan oo nacabsi geliyaa jiro iyo kelmado badan iyo oraahyo badan oon hore usoo aragno maalintii carta la isugu tegayay ee jamhuuriyaddan saddexaad ee maanta 24 sano jirta lasoo aasaasayay dadaa diidanaa dadaa ka maqnaa dadaa muxuu ahay way guuldaraysa doontaa dhahay markii lasoo dhisay dadaa jallaafooyin badan u dhigay dadaa xagga ka dhacay dadkii dee intii hadda intoodi gashana waa dhinteen intii kalena waa nool yihiin markii dambena si un waa loo wada hadlay oo maalin walba un sidii waa lagu soo wada qancay in badanoo ka midana dowladdiiba markii dambe lagu soo wada dhammaaday marka bini aadanaan nahay siyaasad waa waxaan ka shaqeyna siyaasadna ra'yi waa ra'yina kala duwanaansho u leeh eed laguma laha laakiin ra'yiga inaan isku badnaano waayo waxa oo loo baahan yahay inaan ka dul qaadan karo ra'yiga haddii layga badnaado inaan ra'yiga kala aqbali karo war haddaanan ra'yiga kala aqbali karin kaygana lama aqbali karo war haddaanan la ixukumi karin anigana wax ma xukumi karo
أنا وحان وحكومي كرا مركا اللي حكومي كرا مثلا مدشا قولها وضتشي قرن شركة هادة وحوها كي طبانات واي سقال هرأي منك طبان الشيران أسوهم المدين طبان كاس شر ما أهين إنا انتان إسجعلان وحو البابا أن هيبا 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 انتان إسجعلان سلق هادنين لكن محان إسجع رأينا انتان ورهيب لو انتان أدقى واكاق رأي بدنا نرع هيه أنت أسمع كان مكو أدم أو كان دوّن هادي من وقول دقة كلن كده بنو دقة عن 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 سوسو نقن بنان كان سوسو كان عنو ستة سال وسو ميل مري وعليالو حرمنا مر والبا رأي جدد رأي كده دوّن قبى أما ديدا أما أنا لقوا منين هكوس حسن هذا أما يعني كوس واجرة لكن أنت نبضن إن أنا هروس عنا حرمنا مجهوج كرم أنا يعني سيدي إذا بعده كارن وايد شيء هذا نقول وأقول وحكسته أو ماشي أنجوجن أن أهين أنا أكتيد معني كني ولا حد يجي سكره تنزل بدل كسر ما يكره محوه أن كهاري كروي هدي حتى أو لا يقول قبضه لكن وافقني هنا ماشي الندي ينجوجنا برتسيقان بر أمة كرتان أهانا هنا أفرتي حالاتهم قبل جرنا قبلنا هل شناتسان ويلا لين كفا منه طبعا كي هكتر وبرت أن فلان جرنا فلان هنا هكتر كوي طبعا كدري مينه ده تاسوا هنيري han yariduna waxay leedahay maxaa waxay nolol yari leedahay dowlad xoogna Soomaaliya oo macnaheedu inay ka dhalabtaa wada dheer aan dhiman oo qaadno shabaab oo dalka ka xoreeyno iyo waxa dowladnimada loo yaqaan oo aan dalka keenno constitution and master heerarka dimuqraadiyad dalkaan waan ku cilciliyaa waana aaminsanahay si oo qalbi aan u aaminsanahay dictatorial ka suurta gal ma aha ما بك إيمان كرتان قبى أنا دكتور قاركيسني دكتوري ذيك هو ضبقة دكتور على النقرة هبروبا دكتور النقرة حدو أنت دو ساس نقدوا النقرة حدو صار نقدوا صار النقرة كان هدي سالني را أنا قد دل كان وحان الدليل وا وات أركتين والله أقبلي شلي حبنا محاكور هذا الله بقول إيه أنت هس أهو ماجورتي أو ماجورتي برلمان كعود إسيس الشر إدارتي waa iska sii fadhina meesha mugo term kii dhamaada hadaan doon intii shalay taageer sanado dhan waraa naga dhaaf odaga iska sii joogay in dhimeeyso wana oral ah naga hor leexal dha ama aad muxuu raadso sharciyad raadsan la idaa muugiye war odaga laga leexda iska sii si kasto wanaag kasta xataa u sameey la idima war odagu waa wanaagsanahay labadan birin wax fiican u sameeynaa hal bal iska sii joog hal dhaaf maay maay ma laba dhaay odagu sharciyad kii igu cod macaan oo igu luqad fiican wada sharciyad doonto asoo qaad sharciyad hadii kala daan dhaaf سيدس دردد أنا ما أعرف سبب أن ديكتاتوريد إن ديكتاتر لأنه قنوي محوه هاي لغة بقو أنا وفرصيدا كفائد السنة إن أم مهد إليو بارمانك بارمانك فدرالك مهد إليو تسكي سكو مدعونياش الدولود قبل ديدا مدعونياش أن لجوغا إيه كو أنك مقامبا لما أنتود أنا وأوه ذا مهد إلينيا لأن لما أنتود با كي حتى ما أنت أنك مقامنا ما لما بدنو نلجوغي أو واحد بدنا نرى أقبله، واحد بدنا نرى أنسحي، واحد بدنا نرى ميل مريء. نمان مالنا أو إحنا نرى ميل مدرن كمد معه. وها ده كان رير كوفرت وبدنا نقول بحكم معهن عمل ورال، عمن كوف قلا. عرب كان الله قد حيا. معناه إذا وها ورال كعدو إحنا قو حقو في ديسنة يا محو هاي. واسمحنا عرب كان الله قد حيا وها ولا لحد لا. ولا لهم ولا لحد لنا أول نوا لحد لنا. haddana waa la hadlaynaa waa daba joogeynaa haday naga ogolaadaan inaan u tagno waa u safreynaa waa u tageynaa haday naga ogolaadaan inay noo yimaadaan waa baryeynaa inay noo yimaadaan dib iyo colaad iyo xumaan iyo xaqaan ka soo jirta ay ma jirto ayaguna dad mas'uuliyiin oo sharaf iyo karaamo la waayay go'aanno masiir oo dalkan hore uga dhaqan galay waxbay ka gaareen ay ka go'aamiyeen waana waxna way ka meel mariyeen hadii hadda xoga yar ay jiraan وحاسي ووح بحدونه مستقبل كده وهدي أليرا إلهي إذن كيس وح كسون قاضي ننه وح يكون فرحان رالنا يكرن قضاني نقينا يعني وح كقوم ميان من نقون دونان وأهول هينا هدي أليرا أبك الدهب بلاس اللقوق سميه هبكيوك عصر سنة وحد هده هالميلك وذهيلي كرتا لما ندقي ذا الدهب شيل جروب أدقو استعمال يا أبليكيشن كدهب بلاس وادقيا ديرا ذا اللقوق سوكردي كبيحي ku iibso ku kaydso
دهبلاس هبكو اوغو عصر السان اياد كو معمولان كرتو لعاق تهادا.